بسم الله الرحمن الرحيم ان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتين انيغو اه هرسي ادن علي احنا وكيل كسومالان او فدي استراليا وحن مركو غوريسا ان مهدقيه الهي او مانتا فرصه ان نسيي وحن حلقه كسلاميا مدحوينها سومالان موسى بيحي عبدي يمروديسا صدح حسبي قرن يمدحوينها يمدحوينا كحكين كسومالان ان انت وحي غختا وحن دوني دمان ان ان aan adduunaha Soomaaliland iska jooga inaan ku jiraado hanbaliyo wa maalin ugu weyn wa maalin dadkeenii ee hantideenii aan awadeed u soo luntay sida ogtihiin 18 May aan maaha kaliya maalin baadi wa in la xasuusto dadkii u soo luntay dadkii u soo halgamay aan sida ogtihiin Soomaaliland xaalado badan bay soo martay aan cadawgeedina sanadkan maanta maalin ka badan yahay ma jirto maanta adduunaha waxa laga rabaa xafladda 18 May gees walba iyo meel walba isku duubni iyo midnimo in la wada muujiyo oo aad loogu dabaaldego sababtoo ah sida ogtiin sanadkan waa aqoonsiga weyn and aqoonsigana waxaan rajaynayaa insha Allah sanadkan si degdeg ah inuu noogu yimaado hadii la haydno and inta waxa igu xigta waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo jaalada Soomaaliland Australia sida ay isugu duuban tahay mar walbaba uga soo qabgasho xafladaha barnaamijyada iyo arrimaha and Soomaaliland ku saabsan iyo horumarinta Soomaaliland and sida ogtihiin dhowr barnaamij bay noo soo socda ku saabsan xornimadeena nabaxyo waxaan jeclahay dhamaan in la wada taageero because aqoonsigeenu waxa ku xiran tahay midnimadeena first of all we have to be united inta waxa igu xigta waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad uga mahadnaqo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxdeeda ugu horeeyo Dr. Ciise Kayd oo runtii ah laf dhabarta qurba joogta one of the best leaders and runtii na soo mara hoggaan wanaagsan oo ah always there and telefoonkiisana mar walba maaratay noo furan yahay iyo sidoo kale wasiirka xigeenka roodo jaamac iyo DJ-ga Axmed Abakar marka waxaan leeyahay dhammaan and Soomaalilandiska adduunaha jooga la isku dubnaado sanadkan waa sanadkan tusin lahayn adduunaha cadawgeena waa sanadku ugu weyn yahay 18 May waa ku nabar marka insha Allah sanadkan midnimo iyo horumar baan dhamaantii idin wada rajaynayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa